أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السنين كسو دواد ورقة هبين نمي أعلن سيدة ميديا وهبين نمي قميس وقليس وقضب حساسي هاي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي السنتر برافسر عبد إسماعيل سمتر ورول كالاق علي رئيس الوزارة محمد حسين روبليس لمركاسنا الشيغي إن او يهينين آن سياسة دا وحبكا أقونين مركي هورانا لقلدي إمي كان قعانتو او قلي مدحوينا وقتي كداعي محمد عبد الله فرماجو وحا اويري مبا أهم بنين حالة دا دالك سياسة دا كبحين كرا برافسر عبد إسماعيل سمتر وكمي دا سنتر لدوران اي أقل كسرايا شيغي إن سوماليا اي كسعوتو ودا حاران اهي مركي إلا فيريو حنانك لو مامولو يدورا شد دالك وحونا كتليي إن دالك لغا بدباديو ودادا قلدان إسلام مركاسين وحركا عيو رئيس الوزارة محمد حسين روبلي وحا او شيغي إن روبلي او سان دورا شدو كوورين ودادي ساحدة إهيد إلو باحنا إسلام مركاسين تلادو آيكا ورير سانتهاي ولي وفر وين أيا رئيس الوزارة هكو قدن أيو يري sidoo kale professor Samatra ayaa sheegay in Roble bilihii ugu horeeyay markii xilka loo dhiibay uu daacad u ahaa farmaajo balse markii laga badbaaday muddo kororsiga uu ku baxay gacantiisa laakiin hadda halkii hore ayuu ku laabtay waxa uu ku tilmaamay nin markii horeba aan faham badan ka haysan siyaasada Soomaaliya haatana aan haysan la taliyo fiican isagoo kula taliyay in 4 ilaa 5 qof oo aqoon u leh xaaladda dalka uu xeendaab ka dhigto si ay uga joojiyaan wixii xaaraan ahi wixii xalaal ahna ugu horseedaan Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Roble uu ka laabtay go'aankiisa ahaa in baaritaan dhab ahi uu maro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan Nisa oo nolol iyo geeri lagu laayay isla markaasina Fahad Yaasin, Jiismar Reexaan Yaasin Faray iyo Farmaajo si weyn loogu tuhmayo Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah sanatar ka tirsan aqalka sare ayaa sheegay in markii la fiiriyo dhaqdhaqanka Ra'iisul Wasaare Roble iyo sida uu meeshii hore ugu laabtay ay muujinayso in markii horeba uusan qaranka daacad u ahayn balse ninkii keensaday oo kaliya uu daacad u yahay taa oo la wada og yahay in farmaajo uu daacad u yahay Roble sidoo kale professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in doorashadii golaha shacabka ee gobollada Waqooyi ee Muqdisho ka dhacday aysan ahayn mid xalaal ah isagoo tusaale u soo qaatay qofkii Mahdi Guuleed la tartamay oo ilaa ay hadda aan la garanaynin taa ceeb weyn ayay ku tahay qaranka Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu si toosa gacanta ugu jira farmaajo bilaash ayuu u leeyahay igu kolsoonaada isdajiya albaabku waa idii furan yahay ninkaasi daacad kama ahan qaranimada dalka in uu daacadnimo u hoggaamiyo amaba doorashada ay daacad ku dhacdo dhinaca kale weerar lagu qaaday bar control oo ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland weerarka ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen bar control oo ciidamada ka tirsan maamulka Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Yontoy ee dhinaca duuleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose dadka deegaanka ayaa ku soo warramaya in dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo halkaasii ka dhacay kaasi oo geystay khasaare kala duwan faahfaahinada la helay ayaa sheegaya in dagaalka uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan goobta la weeraray saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab balse ma aysan bixin faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan dagaalka ay la galeen ururka Al-Shabaab deegaanka Yontoy ee deegaanada kale ee hoostaga magaalada Kismaayo ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab isbuucyadii la soo dhaafay dagaalo xoogan ayaa ka dhacay duuleedka magaalada Kismaayo isla markaasina Shabaab ayaa isku dayaya in ay markasta gudaha u soo galaan magaalada Kismaayo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay qarax ka dhacay magaalada Marka faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax nooca bambada gacanta laga tuuro ah oo maanta ka dhacay suuqu yaalla magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose kaas oo geystay khasaare u badan dhaawac weerarka ayaa dhacay xilli ay suuqa ku sugnaayeen dad fara badan oo shacab ahi waxaana dadka ay waxyeelada gaartay u badan rag xoogsata ah oo ku sugnaa halkaasi inta la xaqiijiyo waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay ugu yaraan laba qof shacab ahi kuwaasi oo loola cararay goobaha caafimaadka ee magaalo xeebeedka Marka sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo sameeyey kadib weerarkaasi waxaana ay soo qabqabteen tiro badan oo lagu tuhmayo qaraxaasi ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin ahi oo saraakiisha laamaha ammaanka ka soo saareen qaraxaasi xaaladda ayaa degan waxaana si caadi ahay u soo laabtay dhaqdhaqaaqa suuqa oo maalinta arbacada ah ka mashquul badan maalmaha kale sida ay sheegeen dadka deegaanka ahi
fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qaaday tallaabadii dalka burburisay isla markaasina isku dhajinaya xafiiska ugu sarreeya dalka. Boobkii doorasho ee sababay dilkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo isku dhajintii xukunka ee keentay burburka dalka ayuu Farmaajo dib u soo celiyay. Wuxuuna diidan yahay bannaynta xafiiska iyo hirgelinta doorasho xalaal ahi. Muran ka dhashay boobkii doorashadii kuraasta baarlamaanka ee ka dhacday Soomaaliya 1969 ayaa la rumaysan yahay in ay sabab u ahayd kharijintii madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo in waddanka uu gacanta u galay nidaamkii kalitaliska ahaa ee hoggaamin jiray madaxweynihii hore Siyaad Barre Alaw Naxariiste. Doorashadaas oo ay ka qayb galeen in ka badan 60 xisbi siyaasadeed wuxuu xisbiga talada hayay xoog iyo xeelad ku helay 73 xubin ka hor inta uusan guud ahaan 120 xildhibaan xareysan 123 kursi ee baarlamaanka, taas oo keentay in madaxweynaha dalka uu toogasho ku dilo askari ka tirsan ilaaladiisa 15-kii bishii Oktoobar 1969-kii. Boobkaasi lagula kacay doorashada wuxuu kaloo hormuud u noqday in militarigu xalaalaystaan xukunka isla markaasina 21 sano ku amar taagleynayeen dalka, kuwaasi oo ugu dambeyntii dalka ka huleelay bilowgii 1991-kii xilli ay xero iyo fandaal kala dhaceen. Dadkii ay wadaanta u jileysneed 21 sano ayaa 1991-kii u yaqaana sanadkii burburka, halka kuwii ay dantu darbiyada ku dilaysay ee xaqooda la cunayay u yaqaanaan sanadkii barakada iyo barwaaqadu dhanka alle ka timid ee xurnimada laga qaatay kadeedkii kacaanka. Farmaajo oo 8 Febraayo 2017 xilka madaxtinimada loogu wareejiyay doorasho ku dhacday qaab dimuqraadi ah oo natiijadeeda lagu wada qancay ayaa si buuxda ugu weecday. Jidkaas wuxuuna cagta saaray labadii waddo ee hore dalka u burburiyay ee boobka doorashada iyo xukunkii isku dhejiska ahaa. Farmaajo wuxuu bishii Abriil ee 2021 muddada xilhaynta ku darsaday 2 sano oo sharci darro ah, taas oo sababtay in caasimadu marti gelisay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha waqtigii ka dhacay dhowaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma qaban doorasho xalaal ahi oo sanduuq lagu kala baxo, wuxuu si qaawan u boobay doorashooyinkii Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Mar kale doorashooyinka baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ku bilaabay boob qaawan, taas oo keentay in gebi ahaanba la diiday natiijadaasi. Sida ay caddaynayaan xoga aan hore u baahinay, golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa qorsheynaya in ay dhidibada u taagaan gole qaran oo ku meel gaar ahi, kaas oo dalka ka qabto doorasho la isla ogol yahay, taas oo la micno ah in 2022-ka uu waddanku martigelin doono doorashooyin isbarbar socda. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cagta ayuu saaray in uu dalka gebi ahaanba burburiyo. Dhinaca kale, ismida Puntland ayaa soo saaray qoraal ay ku soo bandhigeen xaalka xiisadii ka taagnayd magaalada Boosaaso ee u dhexeysa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada BSF-ta Puntland iyo General Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo xukuumadda madaxweyne Saciidani. Qoraalka ka soo baxay ismida Puntland oo gaaraya ilaa 6 xubnood ayaa lagu socodsiiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo agaasimihii hore ee BSF-ta General Maxamuud Cusmaan Diyaano, waxaana lagu soo bandhigay 5 qodob oo ismadu ay doonayaan in lagu xaliyo xiisadda. Qoraalka ka soo baxay ismida Puntland waxaa lagu yiri kulamo badan oo aan la yeelanay golaha xukuumadda, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo agaasima General Maxamuud Cusmaan Diyaano. Kulamadaasi kadib waxay ismadu gudoomiyeen qodobada hoos ku qoran: kow, waa in ay dhaqan gashaa dekreetadii madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani kuna taariikhaysan 24-kii Noofeembar 2021-ka; labo, waxay kaloo gudoomiyeen guryaha hubka iyo gaadiidka waxaa iskala mulkiyadooda agaasima General Maxamuud Cusmaan Cabdullaahi; saddex, waxay gudoomiyeen xuquuqdii ka maqneed ciidamada BSF-ta muddo 13 bilood ah in ay bixiso dowladda Puntland oo hogaamiyo Saciid Cabdullaahi Dani. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.